waxaan sameynaynaa maanta Arduino boardgan ama Arduino nano waxaan sameynaynaa bateriyaal ay macnaha ku shaqeyn karto. dabcan marka loo baahdo oo bateri la'aan macnaha charger iyo waxaan lagu qabano bateri hoos uga dhagan ka bacdi oo inta ku dhex jiro ayaan halkaas uga dhajinaynaa si oo markaa aan qalabkan u tijaabi karno asagoo macnaha dab oo koronto isku xirnayn ama computerka isku xirnayn dabcan inay shaqeynayso si aan macnaha u haysano asagoo shaqeynayo oo sidii laga rabay. hadda kan waxaan ku sameeyay moisture sensor macnaha sensor oo waxaa maaragtay detect gareynaya haddii qoyaan uu jiro biyo oo kale qoyaan ka bacdi signal ayaa baxayo. signalkaas marka nal iyo khaylo ayuu isugu dhex jiraa dhiid ayuu leeyahay ma garat. sidaa darteed waxaan haddaan rabnaa inaan ku darno dabcan dinim inaan ku darno oo dinimadan ay wareegto ayaan rabnaa. okay, let's open this thing here. waa dabcan faaruq waa saa ujeedid afartiisa bool waa kan ahaa. so bateriyaashan ayaan rabnaa inaan dhex dhigno. bateriyaasha meesha yimaadaan waxaa la rabaa chargerkiisa in la dhex geliyo dabcan and hal waxoo kale inaan dhex gelino noo u baahannahay oo ah qalab kan 5 volts oo ka dhigaya laakiin qalab kale asagana ama circuit kale mareeg kale oo ka dhigayso 12 voltage. waxaan rabnaa boxkan inuu soo daayo 12 voltage iyo 5 volts si aan markaa kan ugu power gareyno. halkaas hadaa ujeedid hadeertaan 12 voltage aa uga dhigan dabcan halkaasna 5 volt ayaa uga dhigan. marka qaybtan 12 ka dhigaa qaybtana 5 volt oo ku shaqeynayo microcontrollerka iyo qaybtan wixii markaa u baahan power badan si ay inta uga helaan dabka. markaas dabkii 12 voltage ayaa halkan ka qaadanayaan. okay, circuitka qaadanayso 5 volt oo ilaa ka dhigi karto 35 volt ama 32 I think meelahaas. adiga waxaan uga baahannahay inay 5 volt qaadato ka bacdina ay ka dhigto 12 volt oo markaasna ay qayb ka noqoto macnaha si bateriyaashan oo markaa waxaan rabnaa inay soo daayaan saan kuu sheegay 12 volt iyo 5 volt.